muuqaalkani maanta waxaan uga hadli doonaa mid ka mid ah browserska ugu fiican 2020ka. waxaan aqaanaa browser aad u fara badan sida Chrome-ka, UC browserka, Opera Mini-ga, Firefox-ka iyo kuwa kale aad u fara badan. Haddaba muuqaalkani waxaan idinku tusi doonaa ama idinku bari doonaa browserka la yiraahdo Google Go iyo sida ugu fiican yahay browserada kale aan soo sheegay. Daawasho wanaagsan. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed Maxamuud. kusoo dhawaada Caaqil Tag. haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelkani, fadlan ha iloobin inaad saartid subscribe, gambaleelkana furo si aysan kuu dhaafin muuqaaladeena xiga. waxaan qaybta hoose description-ka kuu soo dhigayaa linki aad kala soo degi kartid browserkani. markaad soo degsatid kadib waxaan isla eegi doonaa marka qaabka u shaqeeyo browserkani. Open ayaan leeyahay. wuxuu ku geenayaa shaashad nuucan oo kale ama dashboard sidaan oo kale ah. marka ugu horeyso waxaan ka bilaabaynaa qaybta searching-ka. wuxuu awood u leeyahay inuu isla markiiba inta aadan dhammaystirin qoraalka inuu wax si searching gareeyo oo waxyaabo kale ku sii tutuso inta qoraalka sii wadid. haddii aad dhammaysidne isla markiiba meesha aad rabtid waad joogtaa. waa mid ka mid ah calaamadaha aan ku arkay oo ugu duwan yahay browserska kale. qaybta searching-ka korkiisa wuxuu ku soo bandhigayaa qoraalo ka caawin kara waxa aad raadinaysid. browserkani wuxuu awood u leeyahay in uu save gareeyo wax allaala waxa aad ku qortay ama aad ka searching gareysay. haddii aadan rabin in uu ku sameeyo savingkaasi, waxaad samayn kartaa in aad iska xirtid. waxaad taabanaysaa button-kani u eg koofida iyo okiyaalka. markaad taabatid kadib waxaad leedahay okay. sidaasi ayaad iskaga xirtay qoraalkii oo ku save gareyn lahaa. waxaad kaloo isticmaali kartaa voice searching adigoo aadan isdaalinba. balse waxaa nasiib xumaa ma fahmi karo haddii aad ugu hadashid af Soomaali. waxaan rajayn doonaa in aan soo saarno midkaani mid ka fiican oo fahmi karo afkeena Soomaaliga insha Allah. browserkani wuxuu browserada kale ugu duwan yahay. wuxuu awood u leeyahay in uu ku akhriyo qoraalada. tusaale, wax ayaan searching-ka ku qorayaa kadib website-ka ayaan toos u tagayaa. kadib waxaan taabanayaa calaamada u eg video play button-ka. kadib wuxuu bilaabayaa inuu akhriyo. xitaa waxaad wax ka bedeli kartaa qaab akhriskiisa, macnaha speed-ka uu ku akhrinayo. haddii aad rabtid waad ziyaadin kartaa, haddii aad rabtidna hoos ayaad u dhigi kartaa oo slow ku akhri ayaad leedahay. wuxuu kaloo leeyahay camera translate. waxaad u isticmaali kartaa wax allaala waxa aad rabtid inaad wax ka ogaatid adigoo ka qaadaya oo kaliya sawir. kadib wuxuu ku leeyahay kala dooro 3 option. option-ka koowaad wuxuu awoodaa in uu ku turjumo haddii waxa aad sawirtay oo yahay qoraal. option-ka labaad wuxuu ku ogolaan karaa ama awood u leeyahay in uu akhriyo waxa aad sawirtay hadduu yahay qoraal. option-ka saddexaad wuxuu kaloo leeyahay ama uu awoodaa in uu searching gareeyo waxa aad sawirtay hadduu yahay qoraal ama sawir. waxaad kaloo ka heli kartaa apps fara badan adigoo oo ku dhex jira browserka Google Go. wuxuu kaloo ku awoodaa in uu ku searching gareeyo giftiska. gifts waxaa la lahaa muuqaalada yaryar oonan sawirkana ahayn, kilibkana aanan dhammayn. waxaa loo isticmaalaa in lagu muujiyo waxyaalaha faniska ama shactarada leh. iyo waxaad kaloo searching gareyn kartaa sawirro kaligood. wuxuu kaloo abkaani leeyahay YouTube. haddii aad taabatid YouTube-kaasi isla markii wuxuu ku geenayaa abka YouTube-ka ee mobilkaaga ku jiro. waxaa sidaas oo kale la mid ah
Facebooka iyo Instagramka iyo Twitterka. browserkani waxaad kala socon kartaa qoraaladii ugu dambeeyay ee lagu soo post gareeyay website-yada caanka ah. wuxuu kaloo leeyahay qayb aad kala socon kartid cimilada iyo wararkeedii ugu dambeeyay. haddii aan waxyar ka hadalno qaybta settingkiisa wuxuu awood u leeyahay in uu ka bedelo sawirka ku saaran mobilkaaga shaashadiisa. iyo waxaad kaloo ka bedelin kartaa luqadda abka. wuxuu leeyahay luqado fara badan. intaasi ayaan ku soo koobayaa abkaani iyo sharaxaadiisa. haddii aad ka heshay muuqaalkaani fadlan ha iloobin inaad like saartid, subscribe na dheh channelka, la wadaag muuqaalka asxaabtaada kale. mahadsanid.